KNN. Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan. Hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan. Wixii kulan wanaagsan qaarba koohanaye haka suumin dhageyste dadku waa kalamaan. Intaas waa kaaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan. Si aad u hesho xubinta kalamaan ee ka baxda maalin kasta radio kulmiye fadlan subscribe saar channelkan Kenan. Warnimayo waxa la yiri. Horta wabi fatahaya du aasho kula dhaafo oo taleefanka diray lahayd go'a haraagiisu dadka inaad u baaqbaaqdo waa lagama maarmaan qof kasto oo u baaqda haduu adigi ku baaqo oo baaqba baaq kale jawaab looga dhiga baaqa baaqaagi baaqyada hirtiyay ka daba baaqay waa inaad bisiga dhaha marka dib ugu baaqday balad weyne wabigi markuu daadka ugu baaqay ee baaqyada shacabka kala kor ugu sii baaqay kala maana laga baaqay oo dawladda u baaq qaramada midoobana marka dawladdu u baaqday guddi heer wasiirana ay meesha uga baaqday guddigay ku baaqdana shaqada noogu wada baaqay hawshu ku baaqana bulshadu dib ugu sii baaqday oo dibadda laga baaqay oo gudaha loo baaqay oo baaqi barihi bulshada toos isaga baaqnay qofkii baaq yar soo dhigana aan sheerta ugu baaqnay oo cidina baaqi hagrana la isku wada baaqay oo dhowr kun baaqyadu noqdeen la isku soo biirshay baladweyna baaqyadii bulshada la wuu baxsanayaa hadda lacagta soo bixiyo oo gacan ku soo baaqa war dadkii reer baladweyne baaqay soo direen haddeertaana dad ku dhimanaya buunda koobaad marka meel halis badan oo lagu sirmaa ku taalo oo dad badan ku dhintay oo meermeerta la yiraado marka waxaan ku baaqayna meesha in xarka lagu xiro ciidana la geeyo war ciidanka biyaha ku dhacaya miya maxay tahay ciidan hal geey war dawlad dad ma qaade buunda koobaad dadka laga badbaadiyo yaa dawlad biya ma qaadan duqay magaalada ay banyasho la qaadeen ha laga soo dhigay war inanti beerule oo hadra u sheegay manoosha imsa dadka qaaday war dadka sanad walba soo butaacay beeraha iyo guriyaha iyo biniaadmiga baaba ka dhigay dhagaxyada lagu gooyay dadka muqdisho ma loo raro lagu xiro horta war dogon yaw dhagax dogon waay la erey dad mareeba oo dadka reebe ma horta aanu dhagax askari ka daacsan waligi maarag xilliga dhibaatooyinka dhacdana ciidamada waa u gurmaa dadka walaalahay admiral engineer Khalif Idris oo baladweyne ka hadlay oo filin ka soo duwa biyaha soo dhex taagan ayaa wuxuu sheegay sababta biyahaanu markasta ugu fataahan magaalada baladweyne wuxuu yiri afar meelood oo buundooyin oo biyuhu ka bixi jireen ayaa la gooyay taasaana keentay markasta wabigu biyo keeno in magaaladu baaba'do marka waxaa la yiri hil iyo khaliif oo kolley ina rag waa hooye halbowlaha magaaladii ahayd gobolka hiiraanba oo daad hafiyay weli bulshadii uga hayaamayso ayaad hirar dhexdood caalamkii kala hadlaysaa halistooda ilaahay biyaha ahayd imnootiyo soomaalida hadday iskaashato waa isku filan tahay marka yaan shisheeye la baryine dadka loo gurmado ambaroy rundaw irbad aruurti masaaru waa leeri aawineen umadi biyo harqiyeen war meesha balad weyn oo kala noqotay waa bardaale magaaladii dhan biyo la wareegay war goobayn halkii uu wabigu badda uga darsami jiray xitaa uu ka fatahay la yiri oo wii bad ku fatahay miyaad u daahay marka war yameeskii baa gaalka ay ku fatahay yameeskii baa gaalka ay ku fatahay antahan in la fadhiyo asmu aawniisaas ku waydiyo inta yamees ma fatahaa ilmasiin ku gubayseen biraan ku qaad inaa waa kooxda kalamaan halka waxaan rabnaa inaan baaq ka jeedino ya kalamaan ay maalin alla soo galsho waa baaqayna waxaan ku baaqayna maan ku jireyna ama beesa dhiibayna ununku war beesa waa dhiibayna ina dhageyso dawladdu guddi wasiiraha ay magacaawdo wasiirada iyo bulshaduna isma arkaan dadkii wax dhiibi lahaa meel ay kala xiriiraan ma yaqaaniin marka waxaan ku baaqayna in guddi qaybaha bulshada oo aamina oo la xiray oo isku xira wasiirada iyo bulshadii wax dhiibi lahayd la magacaabo sababtoo ah annagu hadda maanta ciidan wuxuu dhiibna ma naqaan yaa koona ku shubnaan war ma facebook ka raadisan war ma haysan muqdisho cabsi baa ka jirta la yiri hayaa inta hadiriyo ka jirta aad sheegi kartaa ma webigi yaa ku soo fatahay shaqfiina warka naga dhageyso qaraxya baladka ku jira la leeyahay dadkii waa la argagax galiyay marka waxaan la yaabanahay cidda soo gaatay in qaraxya
ay baladka ku jiraan may ka hortagto wariyaha beesha li xaal aqwaan ku yimaada qalab ayna haystaa wax ku ogaata markaas ka dib ku weynu guriga marka baaraan hor istaagaan horta beesha li xaad buulada ay degan yihiin ama aad uuni bari kartiin wal caasimada beesha li xaad xalana la yiraahneyo adiga wax kula mid ahna ma tagi karaan adar beesha li xaad qalabka isitaan aqligii numyaan ka weynayn wariyaha beeli li xaad qalab ay isitaan madiisan antineen galatin geerada hoobiye lu kar gufeen dilin kar gufna ma in sheeg waayana masan arag waayeen allah u naxariisay dhodan baa wuxuu yiri qalbi lagu turbaayo waleetug iskama eego war sultaanka guud ee beelaha beesha li xaad ka tirsan yahay jaamac su'aalana leeyda war dollar moota ka sareeya oo orgaga qaramada midoobay waxba ma ahan miya arya soomaaliya waa wareer mugbiya iska dilaya mugbaahiya dilays muqaraxyo colaada dilays anigu waa la yaabey waxaan dhihi lahay mugwa qaxooti qul qula marna qaraxya qeyladan mugwa qaxooti qul qula mugna qaraxya qeyladan war war ma haysane maanta cidaan maran way waa ku beenta sadadidaad marta weydahaad inta ku timid war ninka dhaaf waa soo buuban ninka xadaraysi waa ogeyd war jeedki inta hore u xirnaad ma ahane inta kala jaam bay noqdeen waraa traffickadi wax walba ma yaa leeska sheega jaamna waa ina ayo waa yaabe war waa ciyaar diskotaag la yiraahdo habeenkii lagu jaamo war jaamka waxaan ka wadaa baabuurti waa tarada ka bato mashquuliyay hadaana waa ku gabya maanta waxaan yiri wada xiranta waa la arki jiray tanisa waa jaame ciyaal baana soo wada dhigdhigay gaariyaal badan dambigana waxa iska leh ninkii mootada u galay ka arurshaba waxaan aqoon dhaqanka gaadiidi war war ma haysid galileyda cabanaysi gudoomiyaha gobolka la kulmay waxaana yiri cabashadiina inta aniga qusaysa waxaan ka qabanayaa intii cid kale qusaysana ayadan kala hadliya marka xaaladda daji uu yiri dalka waa dalkiini waraadheer wal ma haysaane madaxweynaha eegi muusabiixi inaan u dhalay iyo macallinkiisii milcaamada inaan u dhalay ayaa nusboos isku haysta la yiri marka waxa meesha ka dhacday ku qabsan ku qadimay sidee marka dhaqankii qolada aan jaarkanahay ayaa ina soo gaaray baan u malaynayaa war qolada jaarka tiin Ethiopia miya mayade Soomaaliya Ethiopia ba jaar baan u nay qowlina kulumiyaa beena gabar argeysi joogto waxay tiri saddex dalan Soomaari Soomaaliya Ethiopia Djibouti ayaa Soomaari tiri war intaas ba jaar baan u nay niyo jaalka sheegaysan ku xusuusnaa waxaan maqli jiray jaale waa walaalka jaale waa walaalkay jaale waa walaalkeen warana waxaan maqli jiray jaal isku jaal waxaynu nahay kuwa jecel jirinka Soomaaliyeed wararkeen leh xalay falfalxuna ka dhacay falma saafiicnay awalba sixir uu ahaay war sixir kuma sheegine gabar xamilaha telefoon lay qaatay iyadiina la dilay war falka foosha xun meeshu ka dhacay waa degmada Hodan jawaana inta qaraxay laga soo buuxiyo qashin loo soo ekeeyay ayaa baabuurkii qashinka qaaday la soo saaray hadda masaakiintii magaalada nadiifinayo nadaafada ka shaqeynaysa ku qarxay sixir maaha ma kuwaasan sixir ahayn mugga war meeshu ma toorabara war gooyiri dhageysta guddigii baarlamaanka sharciiga doorashooyinka diyaarinahayay waxay la kulmeen al sayid madaxweyne axmed madobe jubbaland hadda halka kada ma aqoonsani waa dhamaatay war waxa beeshka golaha shacabka lagu soo qoray madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam madobe maxaa laga reeyay ma aqoonsi wax ka dhiman yihiin waradeena maxaa loo aqoonsan waayay hana aqoonsade aryaadaha aan wax idin sheege al-baghdadi iyo xaasaskiisi iyo ilmihiisi waa baxeen mahay u soo jireen haddaanay joogan war aduun la joogi maayo dadka dhani waa socdaaye say u socdeen afool xumayd arya anigu ma dadan ku sheega daacishan ku sheegay ayagu ma dugaaga aray boorto wajahday damana aan wax garano wax uun daankaaga geli bulshoydan ciisu yahay warkiisa maan iska dayno mid aan diintiyo dadkiyo dalka aan u naxeyne wuxuu damka siiya raba bulshadeennu diiday naga daaya warkiisa damiir laawe dacaayad iyo been ku doondoonayo hunguri ama darajiyo xil raba bulshadeennu ka daashay warkiisa waan iska daynay dambiile aan wax ka ogeyn duruufta shacabkiisa ama aan dan ka lahayn fulin meena dantiisa kulmiye waa iska diiday danti ruux u dacwooda daryeel guudna aan rabin bari mayna dadke warkiisa waan iska daynay day mikrofoonka haddaad dagaal hurinayso amaad beela dirayso ama aad wax dilayso dabka ii shidgar maaha kulmiye diiday warkaas
هدان ليس كلا إيغو دارين بلايان ديكا سين متكي دو دي ستهاي دعو دي سمقاد نو دن لي آن حشان إيو آف إسباراكو دونكا وركو دوان إسك ديدن دل قد الروح كو إيغا دمعو إنده تري مدور سيا هاد الكيسو ما نقاس دلال أح هدي آن اندرك عيلكا كجوكسن لداري مايو ودان دولي لوري دي مايو حالة دوغا قبقيس وشيغي مينو تتكينا كل مية دي دا وركاس أري بورتو وجه هدي وريان لغو دردار ورين هدي دي دي وركاغا إميسا أفدوليشا أرد لدونو ميل كالي maxaa kulmiye ku daba dhigay hadaa doobinaysi hadii aad daldalmayso danay hela kamalihin doonimayna warkaaga dulmi lo garbeeyo daacado gacmo laaban wayna daashate doodii aan wax dhiseynin dan ii hela kamalihin ku daro waa dardaarane daran dooriyaaba naasnaasi durduro geela ku jabay doodii aan wax dhiseyn dan ii hela kamalihin day mikrofoonka kulmiye diiday warkaas kulmiye waa iska diiday dowdhaafka ma ogolin kulmiye diiday warkaas dan ii hela kamalihin aray boorto wajaha day kulmiye news network.